lagudi lay digfer agteeda oo ciidamada qalabka sida ay dilkaas geysteen loona soo xiray 8 eedaysane oo hadda gacanta booliska ku jira baarisno ka socoto waxa ku xigay nin isaguna marxuum lagu dilay agagaarka saybiyaano oo isagana ay dileen ciidan la socday nisir gaal shara oo xabad dhashiike lagu dhiftay isagana nasiib wanaag 3 qof ayaa loo soo xiray oo uu ku jiro ninkii dhashiikaha xabadda dhashiikaha ku dhifta marxuumka taasoo muxuu ahay jid xirmay awgii xabadaha loo riday waxyaabihii aan hore uga hadlaynay oo tacadil xumada ahayna ay ka mid tahay laakiin nasiib wanaag gacanta ayaan ku haynaa baarisna waa socota waxaa ku xigtay dhacdadii ka dhacday marxuumkii la jirdilay ee kadibna la gubay isagana nasiib wanaag ciidanka booliiska soomaaliyeed markiiba wuu ka daba tegay falkaas eedaysanihii geystana gacanta lagu soo dhigay iyo ciddii la xiriirtay dhammaanna baaristooda socota gacanta booliiskayna ku jiraan maxkamadda awoodda u leh ayaana degdeg loo horgeynaya haddii rabbiga awoodda la ogolaado waxaa ku xigay oo kiiska 4aad uu ahaa gabadhii lagu dilay jaamacadda runtii muxuu ahay markiiba ciidanka booliisku goobtii markuu tegay waxaa loo soo xiray arintaas sida aad la socotaan jaamacaddu waa weyn tahay hal iriday leedahay halka iridna waxaa jooga ciidan waardiyey ciidankaas waardiyeynayay waxaa loo dhigay albaabka waxay aheeday inay jaamacadda iyo waxa ku jira amnigeeda sugaan maadaama jaamacadda lasoo galay laba ninoo muxuu ahay wejigooda dadaya bastoolada wata ay u soo galeen dileen marxuumadda waxaan gacanta ku soo dhignay ciidanka waardiyeynayay ee amniga loo igmaday oo jaamacadda macalinka u yeeray maadaama ay maanta jimco aheeday muxuu ahay ardayadda intaas iyo muxuu ahay eedaysanayaal kale